assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada waa macalin xaaj casaale iyo tiimkii sahal software. Aad uga barateen casharada barashada luqadda ingiliishka, barashada computer science-ka, cilmiga forex-ka iyo culuum kale oo aad u fara badan. Waxay noo socday casharadii ku saabsanaa barashada luqadda ingiliishka, kooraskii basic-ga ayaan ku jirnay. Casharkiina maanta wuxuu noqon doonaa casharkii 37-aad haddii la idmo. Waxaan ku eegi doonaa basic sentence structure. Structure waa qaab dhismeedka. Qaab dhismeedka sentence-ka weliba bilowga ah ama aasaasiga ah, yacni sideebaha sentence loo dhisi karaa, qaabka ugu fudud ee sentence loo samayn karaa markii la qorayo ama lagu hadlayo waa sidee, ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Dabcan casharkadii ka horreeya hadaa rabta inaad soo heshid, website-keena sahal software .com ayaad booqanaysaa, kadibna halkan ay ku qorantay English ayaad ku dhufanaysaa. Marka halkaa English ku dhufatid, waxaad si fudud markaa u dhufanaysaa kooraskii. Waa kan part 1 way, qaybtii koowaad ayaad riixaysaa linkiga, ayaad hal mar gujinaysaa. Marka hal mar riixidna, haddii aad ardayda ka mid tahayna, de loginka user password-kaaga waad soo gelisaa, wuu kuu furmayaa. Haddii kalena waa inaad yacni buy now aad samaysaa oo aad isdiiwaan gelisaa, hadaan arday ahayn oo aad markaa soo diiwaan gelisaa. Halkaasaan la iska diiwaan gelin insha Allah. Marka casharadii oo dhan waa kuwaas, hadda 36-dii hore ka horreeyay casharka, hadda aan duubayo dhammaanta waa kuwa halkaa kugu tirsan. Haddaad marka member tahay, arday tahay, diiwaan gashan, way kuu fududahay inaad si fudud casharadaas oo dhan aad heshid haddii la hidmo. Sidoo kale ardayda waxaa lagu daraa WhatsApp group oo waxa weye wixii su-aal ay qabaanna lagu caawiyo, Zoom gaar loo qabtaana way jiraan. Haddii aad nagu cusubta markaa ama wax caqabad aad la kulantay, telefoon nambarka halkaa ka muuqanaya, WhatsAppkaas ayaad nagala soo xiriiri karaysaa insha Allah. Dhinaca kale, ardayda markay soo shaqeeyaanna, Facebook-ga Injineer Maxamed Jaamac uu ku qoran yahay ayaa wixii comment ah aalaaba ay soo dhigaan. Injineer Maxamed Jaamac sahal software baa ku qoran Facebook-gaas. Dabadna postigaas u sarreeya ee bingaraysan, koranadii bingaraynay, ayaa marka meesha commentiga ayaa ardayga rabaa wixii shaqeeya la diro inuu kusoo qoro, kusoo gudbiyo sida arday kale u soo qoreen. Marsaa mar haddeen ardayda isla egna hadirto, maalmihii dambe soo shaqeeya waxaa ka mid ah Cabdifataax Cabdiqaadir, maasha allah hambali ayaan leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah halkan Fio aan sii raan moor aan sii egno. Waxaa kaloo ka mid ah maasha allah Cabdifataax uu soo shaqeeyay, sidoo kale Cabdifataax erayadii xitaa waa soo qoray, halkan uu marinayaa maasha allah 200 dheeraad buu marinayaa. Arday badan oo 500 ilaa 600 marayaana waa jiraan. Faadumo Ciisaan ayaan ujeednaa, Cabdinaasir Maxamed baan ujeednaa oo isna soo shaqeeyay, Cabdirasaaq baan ujeednaa, maasha allah Faadumo Cabdilaahi baan arkaa, Maxamed Nasir baan arkaa. Dhammaantiin guuleysta insha allah. Halkaa isaga soo qor ardayo, waaye casharkeena galabta haddaba aan dhigayo kun ku saabsanaan doonaa saan sheegayba basic sentence structure, qaabka ugu sahlan ee loo dhiso sentence ama structure-ka ama qaab dhismeedka sentence-ka. Waxaa la alaaba marka aad sentence samaynaysid, saddex shay baa laga fakaraa: subject iyo verb iyo object. Maxay kala yihiin? Waxaa la yidhaahdaa subject is the person, wuxuu noqon karaa qof or things, think ama shay wuu noqon karaa that does something, yacni ficilka, qofka ficilka samaynaya, faacilka ayaa waxaa la yidhaahdaa maxay subject, cidda wax samaynaya sentence-ka. Tusaale ahaan she likes cat, tis soo majeedid dadmeed. Marka she ayaa waxay noqonaysaa subject, oo iyadu waxay ka heshaa bisadaha weyaan, likes waa kelitaanka bisadaha. Marka yaa wax ka helay, wax ka hela oo wax jecel, she oo ah iyada, marka waa subjective. Verb-kuna siisaba waa a word, waa kelmad that express an action, iyada waa tafiic ka sharaxa actionka, yacni ficilkii weyaan, waa kelmad ama ficil baa oran karnaa ficil. Hadda she likes, ariga likes ee subjective ku xiga ayuu noqonaya ficil, buu noqonaya ficil ayuu noqonaya likes. Occurrence or state of being ayuu noqon karaya. Okay, she likes the cat, watan casaanka lagu saaray likes, marka ayaa marka waxay ugu jirtaa meesha verb ama ficilkiya, marka waa subjective. Maxaa ku xiga verb? U dambe cat-kana waa maxay? Waa objective, oo objective waa maxay? Waa person, waa qof or thing ama shay that receives, helaya the action of the verb, ficilkii wixii waa ciddii wax ku dhacayay, ciddii waxaan helaysay ficil ku dhacayay ayaa waxa leeyahay maxay? Objective. Marka she likes a cat ayaa tusaale kugu filan, she waa subjective, likes waa verb, cats-na waa maxay? Waa objective. Tusaalayaal kale oo badan ayaan kusii doonaa haddii la idmo. Word order, qaabka kelmadaha loo dhigayo, oo luqadda ingiliishku waxay leedahay structure, wax loo qoro marka lagu ama lagu hadlayo ama la qorayaba, qaab order wax la isugu xijaayelay. Oo kan waa maxay? Waa subjective. Kan waa maxay? Waa verb-ki. Kan waa objective. Marka subjective-ga waxaa ku daraysaa verb, dadna waxaa lagu daraya maxay? Objective. Oo markaad sentence samaynaysid, weliba sentence-ka noo noocee si fiican baad fahmaysaa, waa positive sentence weeyaan. Horey ayaan cashiro kale uga soo dhigay, dib ugu noqon casharadii hore dhan haddaan casharkii fahmin. Haddaba basic sentence pattern, pattern waa naqshad,
naqshadaha sentenceka loo sameeyo marka la sameynayo dhowr nooc weeyaan. Mar waxaa sentence noqon kara subject iyo verb ayaa sentence noqon karaya. Sentenceku waa wax dhammaystiran oo la fahmi karayo. Mar sentence waxaa noqon kara subject oo lagu daray verb oo lagu daray maxay object wuxuu noqon karaa sentence. Mar kale sentence waxaa noqon kara subject oo lagu daray verb oo lagu daray adjective. Waxaan filayaa verb iyo adjective inaad si fiican u garasid oo ay ka mid ahaayeen 9 parts of speech. Verb waa ficil, adjective waa sifeeye. Mar kale wuxuu noqon karaa subject plus verb plus adverb ayuu noqon karaa sentence. Oo adverb maxaa laga wadaa? Waa ficil kaabe ama fal kaabe. Mar kale muxuu noqon karaa subject plus verb plus noun. Noun waa maxay? Waa magacyada. Waa inagii place iyo things hore ugu socdalnay. Mar kale markaa sentence ku sidaa soo noqonaya. Markaa sentence ku wuxuu ku yimaadaa shanta qaaba oo ku imaan karaya sentence ku, waadna ku dhisi karaysaa. Tusaale aan soo qaadan. Subject plus verb plus object. He reads books. He waa isaga waa subject, reads waa verb, object waa buggy. Waxa la akhriyaa waxa waa buggy. Yaa akhrinaya oo ficilka sameynaya subject oo hiya. Ficilku waa maxay? Waa reads oo ah akhrin. Markaa sentence-ka muxuu ku dhismay? He reads books. Waxa akhriyaya buugaag ayuu akhriyaa. Marka uu yahay subject plus verb wuxuu noqonayaa Melissa waa gabadh magaceed. Tusaale ahaan waxaad kartaa Zainab reads jokes. Zainab waxbay akhriyeysaa ama Melissa reads. Melissa waxbay akhriyeysaa. Miyuu la socdaa object maya? Wax kale lama socdaa, soma jeedid? Waxaa kaloo oran karaa she is eating, iyadu way cunaysaa. Marka maxaa israac is oo verb to be ah iyo eating oo main verb ayaa israacay iyo she oo subject. Yacni object kama dambeeyo, noun kama dambeeyo, adverb kama dambeeyo, adjective kama dambeeyo. Waa tusaale kale. Jim will leave. Jim wuu tegi doonaa. Markana maxaa la isticmaalay? Will oo mustaqbal sheegaysa iyo leave oo ah verb ah. Soma jeedid? Marka tusaalahan maxaan kugu siiyey? Waa subject iyo verb keliya weeyaan. Adigu marka noocaas oo kale waad samayn kartaa, waadna dhisi karaysaa sentence intaas keliya ka kooban. Marka objectiga wato waa tusaalihii hore aan ku siiyey, she likes a cat oo kale, cats oo kale. Tan waxaa I like eggs. Waan ka helaa egg waa maxay? Waa ukumaha. Marka waa subject verb plus maxay? Object. Haye, she waa subject sees. Waxay aragtay her sister, walaasheed. Her sister run maxay noqonaysaa? Object ayay noqonaysaa. Waa hagaag. He is reading a book. Wuxuu isagu akhriyayaa book. He ayaa subjectiga cindi wax sameynaysa waa isaga. Is ya reading oo verb to be iyo main verb ah oo akhrin ah. Waxaa la akhriyaa wax maxay? Waa book oo ah objectigii. Marka waxaan filayaa in sentence qaabka loo dhiso inay fududahay ayaan rajeynayaa. Haddii sentence-ka aad ku dhisaysid adjective xagga dambe gali, hadba waxay ku xiran tahay waxa aad dhisaysid. Haddii adjective uu yahay aan ku dhisayo waa subjective verb, maxaa la oranayaa? Laura is busy. Laura waa mashquul. Erga busy waa adjective. Wuxuu sifeynayaa inay Laura tahay mashquul tahay. He is smart. He waa maxay? Waa subjective. Is waa maxay? Waa verb. Smart waa maxay? Waa adjective. The flowers are red. Markan they thinks weeye, waa thinks weeye walax ama dhir. The flowers intana maxay soo noqotay? Subject ay noqotay. Are waa maxay? Waa verb to be. Redna waa maxay? Waa sifeeye, yacni waa adjective. Waa casaan. Muxuu sifeynayaa? Ubaxyadu waa casaan. The flowers are red. Waa casaan. Kaasina waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay subject iyo verb iyo marka adjective sentence lagu sameynayo inaad keentay ayaan rajeynayaa. Subject plus verb plus adverb. Marka adverbka lagu sameynaysana waa maxay halka noqonaya? Sarah, Sarah is here. Sarah waxay joogtaa halkan. Kimay joogtaa halkan? Waxay here maxay joogtaa? Waa adverb weeyaan. Jeff run slowly. Jeff wuxuu u orday si slowly ah. Slowly waa tartiib xawaarama. Slowly ayuu orday. Saa darteed slowly waa adverb weeyaan. Run
marka yuga tahay iyo marka eda tahay way kala duwanyihin. Casharada ma ku sharxi doono insha allah, laakiin waa orod bay ku jirtaa. People are everywhere, dadku waxay joogaan xaggee? Everywhere, oo loo jeeda meel kasto adduun ka mid a everywhere. Marka everywhere ba waxay noqonaysaa afeeb noqonaysaa, aarna waa maxay, waa feeb, people waa maxay, waa subjective. Waxaan filayaa qaybtaana inaad ardayo si fiican u fahantay ayaan rajaynaya. Qaybtana maxay tahay? Waa subjective plus verb plus noun. She is my friend. Nounki muxuu noqday? My friend, friend ayaa wuxuu yahay noun ah. My waa lahaansheega, she is iyadu my friend waa saaxiibaday. Marka friend ayaa wuxuu noqonaya maxay, ama intanba noun baa iska horeysa, my friend. Marka waa subjective plus verb plus noun. They are teachers. They are teachers. Iyagu waa macalimiin. They waa maxay? Waa subject. R waa maxay? Waa verb. Teachers waxay noqonayaan noun. He is a doctor. Isagu waa dhakhtar. He waa maxay? Waa subject. Is waa maxay? Waa verb oo waa verb to be. R-tan waa maxay? Waa verb to be di. Doctor-na waa maxay? Waa noun weeyaan. Waxaan rajaynayaa marka ardayo, qaabka ugu sahlan ee sentence loo sameeyo waa intaas. In ka badan 500 oo eray ayaanu soo marnay casharada kusoo baratay. Marka sentence la sameynayo, haddii loo 5 sentence soo sameeyo, waa inaad sameyn kartaa. Marka kore 5 sentence hadda ku dirayaaba, 5 sentence soo sameeyo casharka soo sameeyo qolaya. 5 sentence, just kaliya waxaad soo bedeshaa, waxaad dhan kasoo dhig. Laakiin tusaalayaasha aan soo qaatay kaliya kala bedel. Oo aniga dib hagu soo qorin, she is my friend hagu soo qor. Laakiin she is iyo wax kale aad soo raacaysay ii soo qor. Ama she wax kasoo horeysay is my friend ii soo qor. Laakiin 5 sentence oo waxaan aan qoray saa isugu xidhan aan ahayn oo ka duwan kaliya isoo qor. Maskaxaad soo tuuji, waxaan filayaa markan inay ku fudaanayso. Waxaan xustaa insha allah imisa darnaad mid bay ahayd ardayad ka mid a ardayda ka mid ah ayaa igu tiri macalin sidee sentenis sameeya, waxay ugu adkaaday casharkii ka horreeya markaa tiri sentenisada soo sameeya. Waxaan filayaa marka ardaydaasi ardayda kaleba casharkan inuu si fiican u caawin doono ayaan rajaynaya. Waxaan kaloo ardayda kula talin lahaa videoyada inay ku celceshtaan, mararka qaarkoodna casharada bilow ay ku noqdaan oosan casharka aad wasaarsan uu ku noqdo oo marmar soo diyaariyo. Sidoo kale casharada buug mar had ku qortid, buugga marmar akhri, reading samey. Waxaan rajaynayaa marka haddii akhriskaagu bato, practicega bato, casharada inaad keenaysid ayaan hubaayo. Marka dambe adoo iska hadlaya wax walba fahmaya ayaan arki doono insha allah. Luuqadana say tahay ugu hadli doono insha allah. Erayo badan way noo dhimeeyeen, kuwo badan oo soo qaadanay, laakiin waxaan ka codsanayaa practical fara badan inaad samaysid oo aad casharada aad ku celcelisid. Fallankeenu ardaya oo waxbarta oo shaqaysta waa arimiisidee war ha ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.